Muxuu ahaa cudurkan magaalada ku jiro oo indhaha dadka kaga dhacayo? Dadka inta badan bukaanada markay ii imaadaan kale waxay leeyihiin tore daafa u maleynaa waaba igu dheeraaday. Daaf waa dhihi kartaa laakiin daafka ayaa wajiyo badan leh. Marka qaar wuxuu noqon karaa inay sababto bacteria, marka qaar waxay sababi karto virus, marka qaar kale allergiga laga yaabaa. Hal ilaa kale laga yaabaa inay ku bilaabato isha kale ay u gudubto ama marka koowaad ee labada indha ay ku bilaabato. Marka waxyaabaha sababay waa midaas oo qofna waxyaabaha u sababay qof kale inuu ka duwan yahay ayaa laga yaabaa. Marka qaabka uu qofku ula tacaala waxay tahay midda koowaad ee ka wada siman yihiin waa nadaafadda. Nadaafaddu waa inuu qofka si fiican gacmaha u dhaqo, biyaha inuu shukub gacantiisa saan dhamal rab si fiican uu gacmaha u meertaa la rabaa. Mideeda kalena in waxyaabaha uu isticmaalayo kale dad kale uusan la wadaagin asigana uu bedelo sida foodari oo kale barkinta uu ku jiifanayo inuu bedelo. Haddii uu qof arday yaho kale ee hal mar ay ku soo boodo kalena inuu gurigiisa joogo dad kale u gudbin oo nasiib yar uu sameeyo haduu shaqeeyo kale fasax yar uu qaato si dadka kale uu gudbin. Waxyaabaha uu sameeynaa waxay tahay maadaama hal daawo kale isla markii oo qofka aan loo soo jeedi karin shayga u sababay oo dhakhtar indhaha la xiriiro oo waxyaabaha u keenay hadii bacteria tahay, hadii virus tahay, hadii allergic tahay iyo marka qaar shay ka duwan noqorta in daawooyin qofka la siiyo oo meesheeda lagu xakameeyo. Waxyaabaha kale qofka uu sameyn karo waxay tahay hadii qofka uu isku arko in qof hadee ka soo horbaxdo xitaa inuu dhaho inuu qofka u salaamo oo dhani aniga dheegdaaf qaba sababtoo ah isha uu ku taabto qofka uu gudbi karaa. Indha adeeg la marba dadka soo hortaagnaatid oo sida caadiga u dhaqmi jirtay dadka aad kula dhaqantid waxaan u san tahay.